waxa loo baahan yahay si laaba inaan isula hadalno ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira maalmahan xalay iyo maanta waxaa ku soo koray magaalada dad dhaqan mooryaaneed leh oo guryaha jabsanaya oo dadka dilaya oo isu aad mooddo inay ku soo hoos gambadeen waxyaabihii maalmahan jiray. Marka xagga madaxda ah waxaa baabulaya, waxaan rabnaa inay ogaadaan in ay u naqan karaan gabaad dad aan iyagu aysan maamulin oo aysan ogeyn oo ka tirsanayn oo disibliin iyo sharci iyo nidaam lahayn oo magac mooryaanimo ku socda. Waxaa kaloo gabaad u naqan karaan argagixisadii horeba noo soo naafaysay, haddana dhibka nagu haysay, oo Alqaacida iyo Daacish. Horaan usoo joognay waayo aragaan u nahay marar badan in dad is-abaabulay oo magaca sheegtay, magacahaas hoostooda inta lagu shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed lagu baabiiyey, loogu gabaad loo noqday. Haddana waxaa noo muuqata in ragga wax abaabulaya aysan ku xisaabtamin inay gabaad u noqon karaan dad aan ku jirin gacmahooda oo aysan maamulin oo aysan biri wax ka maqlayn, haddana aan magacooda ku socon inay inta ku soo hoos gambadaan ay bulshada wax yeeli karaan. waxaa nooga sii daran oo aan rabaa inaan aad u adkeeyo in Alqaacida iyo Daacish oo waddanka aan ognahay dhibaatada ay ku hayaan, meel kasta oo abaabul aan sharci ahayn oo midka dowladda ka baxsan lagu qabto inay gabaad u noqon doonaan, ay ummaddan wax yeeli doonaan. ragga hadda dhahaya dowladdan kasoo horjeednaani ay dhici karto hadhow intay ayaga gacmahooda iyo farahooda wax ka baxaan inay ayagu gadaal naga soo maraan ay dhici karto. arrintaas aadaan uga digaynaa, waana ku celcelinaynaa. dowladduna ciidanka ay hayso iyo mas-uuliyaddeedu waa ku filan tahay inay magaalada gacanta ku qabato. ha yeeshee bulshada in lagu dhex dagaalamo ayaa la diidayay, waxaa loo nabadoonaynayay oo bare ministerka iyo madaxweynaha iyo inta kaloo mas-uulaba ay ugu baaqayaan nabadda waxay ahayd inaan bulshada lagu dhex dagaalamin, in xilligan ramadaanka ah bulshada aan la qaxin, in aan dhibaato dhicin ayaa gacmaha loo laabtay. laakiin waxaa hadda soo badanaya falal muujinaya in loo baahan yahay in laga hortago. falalkaas yaan gabaad loo noqon dad aan disibliin lahayn, oon sharci aqoonin, oo aan la maamuli karin, haddana aan maamulnayn, in gabaad loo noqdo in aad laysaga ilaalin u baahan nahay. ummadda Soomaaliyeedna mar kale reer Muqdisho aroo la hadlaya, nabaddii ay u soo rafaadeen oo u soo dhibtoodeen si fudud iyosan gacmooda uga siibanin, si fudud iyosan uga siibanin. dowladdu waxay u turaysay bulshada in lagu dhex dagaalamo iyadoo ramadaan lagu jiro, xilli cibaado, xilli nabadeed. waxaa dhib ugu filnaa argagixisadaas kale, dhib ugu filnaa marka. laakiin waxaa soo badanaya dadkii aan ka warramayna ayaa xaafadaha ku soo badanaya inay guryaha garaacaan, dadka inay qaxiyaan, inay dhahaan laga guuro meesha, in ay dadkii guryahooda ku askareysa inay joogaan, inay dhibaateeyaan, inay bililiqaystaan, inay dilaan. arrintaasi jid xun bay nagu wadaa. marka aad iyo aad aan uga digaynaa.